waxaan u wanaagsan daawadayaal soo dhawaada waxaanahay injineer gas fiid wanaagsan fiidku hayni wacnaado waxaa hadda khadka toos ugu jira cilmi maxamed darwiish oo ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka sool isagoo iga warbixin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka sool. Cilmiyow, soo dhawo marka hore walaal. Dabcan waxaa tahay dhallinyarada kasoo jeeda gobolka sool, gaar ahaan caasimada Laascaanood. Waxaa jirtay in dhaweyto in tan iyo marka ay ka baxday gacanta Puntland u gacan gashay kooxaha maleeshiyaadka ah ee Somaliland in haldoorkii ama lameentii gobolka sool maalin kasta qof la dilayo, iyadoo dilalkaasi ayna ka dhicinin gobollada qaar sida Hargeysa, Burco, Barbara, Boorame. Bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka sool. Waa ku maqlaya walaal, ku soco. Cilmi maxamed darwiish, ku soco. Ha ha, si fiican baan kuu maqlaa walaal. Ha ha ha. Ha, ku soco walaal. Waa ku maqlayaa cilmiyow, si fiican baan kuu maqlaa walaal. Dabcan waa ku celinayaa iyadoo khadku ay iska xunxun yahay ama netwaagu iska daciif yahay. Halo walaal, si fiican ayaan kuu maqlaa, ku soco. Hadda waxaan joogaa magaalada Hargeysa, jaamacad maan ka dhigtaa Kowde. Haye, maasha allah, waan u socda xaaladda gobolka sool. Ilaa maalintii ay qabsatay jimcada Somaliland, ilaa hadda maxaa lagu dilayaa ii sheega haldoorka. Haye, haye, bal dhallinyarada, haye haye, okay okay okay, gartay gartay. Laakiin sababta ay Maxamuud Garaad oo labada walaalaha ee Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan Siyaad ay u tashan waayeen ama ay u oran waayeen waa inay naga baxaan jamhaddan ama kooxahan qowlaysatada ah, waa maxay sababta ay reerku u tashan waayeen? Sababtu waxa weeyaan dad jamhadda rabaan way jiraan, dad aan rabin way jiraan. Kowde, haye, waxa weeyaan muhiimadda sidii la isku raaci lahaa ama sidii la isku fahmi lahaa ma garataa. Haye, wax walba sidaan ka rumaysan. Haye, hadday micnihii kuwaa Somaliland inaga maqan jooga Somaliland jooga hadday noo yimaadaan diyaar marka way naga baxayaan. Kowde, haye, muhiimaddu waxa weeyaan kuwaas inay noo yimaadaan marka way Somaliland jiraan. Haye, xaggooda jooga. Haye, ma fahantay? Haye, kuwaas xaggooda jooga, kuwaas aan lahayn shaqo marka ku yimaadaan waan isku saarnaa. Okay okay okay, tusaale ahaan waxaa jiray dhibaan cardoofa oo dhowaan lagu dilay magaalada Laascaanood, laba maalmood ka hor intaan la dilin baaskoorad uu isku difaacaya laga qaaday. Bal nimankan ama horgalayaasha u shaqeeya Somaliland ee dhulbahantee, waa maxay sababta garaadada ama dadyoga waxgaradka ama culimmadu ay uga aamusan yihin ilen dadkan macna darada loo dilayo? Ilen dhulbahante horuu isu dili jiray, horaa mag loo kala qaadan jiray, laakiin hadda qofkii la dilay waxa la leeyahay lama garanayo, lama garanayo, lama garanayo. Caashabadhina waa lasoo qabqabtay. Ma waxaad is leedahay booliiska ama kooxda maleeshiyaadka Laascaanood haysataa dadka xasuuqda? Okay okay okay, tusaale ahaan aaway waxgaradkii, aaway garaadadii, aaway culimmadii, aaway beeshii dhulbahantay oo dhammaan, waa maxay sababta ay ugu isugu tashan waayeen? Haye, waxaan leeyahay hadda shir baa la qaabiyay, shirka weli ilaa imika ma soo bixin. Kowde, haye, insha allah shirkaas wixii ka yimaada baanu eegannaa, shirka ayna ka hortagna dad micnihii ma wanaagsanaa. Ismu garaadku yiri igoo islu yiraan soma. Okay, waa garaajaa garaa Ismaaciil. Garaadkaas igoo sugaa, igoo hordhicina, shirkaas markuu soo baxo wixii lasoo saaro baan ugu qanacayaa. Okay okay, garta okay okay. Dabcan waxaa jirtay guddi 45 xubnood ka mid oo la magacaabay, sida wararku igu soo gaarayaan guddigii dhammaan waxaa looga yeeray magaalada Hargeysa. Warkaa ma la socotaa? May, wallahi lama socdo, bentu xaaraan ma socdo may.
aniga sida wararku ay ugu soo gaarayaan 45 qof ee dhulbahantay ee loo magacaabay inay arrinta laascaanood ka soo samatay bixiyaan dhammaan waxaa looga yeeray xafiiska Muuse Biixi oo waa la laaluushay waxaa la dhaayay qowda maqashi waxna haw qaban dhulbahanta ha la laayo bal arrinkaasi waa aragtaa waa ku maqlaya walaal cilmi maxamed oo ku soco waa ku maqlaya walaal ku soco waxaas wax jira hadday yihiin waxaas wax jira hadday yihiin walaal qaala maqashay yinihi lagu soo socodsiiyay degraad kanu taa kama aan sugin ku dhe kan macni aan filan haye sumo yiri shirkan hadday waxaan lagu balaasanaa hotel kamid gobol ku soo leeyay casuura ayaan lagu balaasanaa halkaas aan isku soo noqonayay markii guddigana qaybinay xaggaasa lagu qaybiyey xaggaasana sugan inuu shirka uu ku dhaco isku baado maana filayna hergasiyo meelaha layimaadaan okay okay dabcan waxaa taa wiil dhalinyaro ah oo reer sool ah dabcan waxna ka bartaa magaalada Hargeysa dabcan cilmiyow haddaan ku weydiiyo dabcan magaalada laascaanood jaamacado way leedahay waa maxay sababtaad Hargeysa aada u geynaysid lacagtii looga baanaa sool ku soco walaal haye ku soco khadka daciifa ayaan u malaynayaa dabcan cilmi maxamed darwiish oo ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolka sool dabcan haddana Hargeysa ku sugan yahay cilmiyow walaal ku soco ku soco iiwa su-aashaan ku weydiiye jawaabteeda okay dabcan wiil dhalinyaro oo waxaa tahay reer sool ah bal dhalinyarada ama waxgaradka reer sool maxaa u qorshaysan ileen maalinkasa dil baa ka dhacaya magaalada laascaanood dilkaasoo laleeyahay qof looma hayo cid looma hayo ciday dishay lama garanayo bal arrinkaas se u aragtaan haye okay adiga baaqaagii ugu dambeeyey ma ku weydiin karaa bal maxaad ugu baaqaysaa beesha dhubahante dabcan su-aasha haddaan dib u dhigto oo aan ku weydiiyo reer Buuhoodle ama gobolka Cayn waa maxay sababta ay ugu soo hiilin waayeen walaalahooda gobolka sool lagu xasuuqay oo maalin kasta dhibaato loo geysanayo reer sool okay okay laakiin dabcan waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo wax bartay aaway xildhibaanadii doorka muhiimkaa ku lahaa xildhibaanadii laga soo dooran jiray gobolka sool ee ku jiray dowladda federaalk ee dhexe okay okay dabcan haddii okay xildhibaanadii iyo dadkii siyaasiyiinta ee dhulbeeshii dhulbaante saaxadda siyaasadda way ka maqan yihiin gobolkoodiina kooxa maleeshiyaada haysa dabcan taas horaan uga baxayna waa maxay baaqaaga ugu dambeeyay aa u diraysid simada waxgaradka ee beesha dhulbahantee meel kasta daafa adduunyada jooga aye dhalinyarada gobolka sool ku dhaqan imad kasta ina hirdood
doorto la dilo wala goonaagsan yahay wana ilaa imkana cid loo helin waxdisha haye marka saddex habeen afar habeen ma ugu soo wareegtana farax laga qaado qofkaas shun galay haye xagga ay ku joojiyaan imkana kan ay midra hadana xagga ku joojiyaan xaalada ay kaas ugu dinbayo qof la dilo ruumkaas ilaa wana xusto u dinbeeyay insha Allah waxaan rajaynayaa in fadhiga ka caarar la saaro ay tishtaan oo iska saaraan jamaadna hubaysan oo dhalinyaradoodii iyo aqoonsigoodii iyo meelahoodii iskuul hoosta ka dhashay hoosta ka dhashay okay waan gartay dabcan in kooxdan maleeshiyaadka ee sool ku sugan aniga igan kula hadlaya waxa ii soo hanjabay nimanka maamulka ee gobolka sool jooga kuwaas oo iigu hanjabay haddaan gobolka imaado in la xiri doono bal arrinkaas ee waa aragtaa ilaa anigu Nairobi baan joogaaye aye dan kugu soo celiyo aniga oo magaalada Nairobi ku sugan baa waxaa soo wacay bro saabka iyo cunug yar oo hadda la doortay oo I think inuu yahay baan u maleynayaa maayir ku sheeg kooxdan qowleysatada gobolka Sool haysta labaduba waxa ay igula hadleen luqad adag iyagoo ii sheegay in ay xiri doonaan haddaan gobolka imaado dabcan arrinkaas ay waragtaa arrinkaas aan arko ku sheeg khalad baan u arkaa walaal qaali ku dhahay ha mina dabcan khalad baad u aragtaa waan gobolkaaga aad ku dhaartay gobolkaaga inta ku salaaka tii weeye inuu in yar maanta ku dhaw ma iman kartid ama ku xinay hadda aad timaadid ku waa joona micni wax laga wanaagsan yahay mirad okay waan gartay dabcan okay waan gartay anigu taas kama xanaaqin oo waxaan u arkay hadal horgale taasina wax qiimo ah ima laha okay dabcan waxaa jira haddaad xasuusatid ama aad warbaahinta kala socotay xilibaan laga soo doorto gobolka Baran ama Sanaag oo nin warsangeli ah oo dowladda federaalka ku jira oo wasiir Jamaal garow u yimi airportka loo diiday by Facebook ku yimi gobolkiisii wuxuu keenay jaamacad dhanka saw ka dhameystiray waxbarasho keenay adiga wadooyin buu furay waa maxay sababta xilibaanadii iyo dadkii siyaasiyiinta Soomaaliya ay u dhaaf laayeen garow ay ni walba uu dabada ugu hayo garowe dad waxaan arkay tusaale ahaan wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland wasiir Tima Cabde ma taqaana wasiir Tima Cabde adeer buu igu beegan yahay waa nin jaan siyaado Cali Maxamuud oo faayi Cali ah dabcan ilaahay hadda wuxuu ismooday nin ma jeerteen inuu yahay anigu waan la yaabay because gambadha ugu dhow oo Cali Maxamuud daga Cali Maxamuud dhulkiisa inuu tago iska daaye hatta falleediyaale ma soo dhaafo oo dabadii wuxuu la galay ma jeerteen iyo reer xididkii dadkaas oo kale maxaad oran lahayd horti noo mar ku xil haba mar nin walba mar ku xil qabto inuu dadka siyaaba ku haye nin walba dadka siyaaba fans iyo reer xididkii haye marka dadka xilka haya meel kasta xilka haya ma billaah ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto waxaan la yeeshay inaan gobolkii aan soo jeestaan oo gobolkii aan baahan dhalinyaradii aan baahan okay dabcan waxaad leedahay nin walba isku tashta dhulbaanta meel kasta dafaa diyada ka joogtaan sidoo kale bal maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada beesha dhulbaahante ee ku mashquulsan in ay anigaygan kula hadlaya baraha bulshada ay ugu soo aflagaadeeyaan iyagoo u shaqeynaya qoladan maleeshiyaadka SNM ee Hargeysa kasoo duulay tusaale ahaan iyagoo u shaqeynaya gudoomiyaha aan bara saabka miyaa la dhahaa gobolka Sool haystay Cabdiqani Jiide la dhaho adiga warbaahin ama facebookyo igu soo dadku aflagaadeeyaan iyagoo aflagaadeynaya waxgaradka beesha bal arrinkaas ee waragtaa halo ha walaal okay walaal boqolkiiba boqol mahadsanid cilmi maxamed darwiish oo ah wiil dhalinyaro ah oo reer Sool ah haddana wax ka barta magaalada Hargeysa okay dabcan aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaal dib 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 dib
كان نقدمي ليرك نقدمي ولا لو تن يقدمي نحكي خلدنا لا إلا كل محن أو مشي ولا خيو